madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdilcasiis xasan maxamed lafti gareen oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada baydhabo ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa maamulka galmudug odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta in ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan dhacdooyinkii ka dhacay duleedka magaalada dhuusamareeb iyo sidoo kale koonfurta magaalada gaalkacyo oo lagu kala dilay 4 ruux iyo sidoo kale 9 qof oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaas waxaana ay ka dalbadeen in ay muhiim tahay in dadkaasi la horkeeno cadaaladda si loogu samarsiiyo eheladii dhibku gaaray. Maamulka galmudug, odayaasha dhaqanka galmudug, siyaasiyiinta galmudug, intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinnaa dhacdadii labadii dhacdo oo galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab degdega dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab degdega naga siiyaan oo ay cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka galmudug iyo odayaasha dhaqanka galmudug iyo siyaasiyiinta reer galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan uga fadhinnaa inay jawaab degdeg ah naga soo siiyaan arrintaas oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan uga fadhinaa dadka maamulka galmudug, dowladda federaalka iyo adduunyada dhanna kulli waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay kala shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa. Runtii waa dhibaato weyn oo xanuun badan dadka reer koonfur galbeed oo dadkaas ehelkooda samir iyo iimaan allaha ka siiyo ayagana naxariistii jana allaha geeyay intii dhimatay. Adinkana reer koonfur galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelku u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas-uuliyaddaas aan galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan aan ogaano say wax u dhaceen aanan wax kale la suubinin. Waxa waxaanoo dhan samaynaayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo soomaaliyeed oo shabaabka ah weeye. Mushkiladda ummadda soomaaliyeed isku diraysa waxaa ka faa'iideysanaya shabaab, waxaa dadka iska horkeenaya waxaa weeye shabaab. Sidaas darteed ayaanan gacan la siinin arrintan. Galmudug yaan uga fadhinaa inay jawaab degdega naga soo siiyaan oo ay cadaaladda mariyaan dadkii suubiyey. Annaga maamul koonfur galbeed ahaan waxaan suubinay oon ku dhawaaqnay guddi degdeg ah oo arrintaas ka shaqaynaayo oo sida ugu dhaqsaha badanna meesha u tagaayo oo ogaanayo meeshaas wixii ka dhacay oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Yaan sida ugu dhaqsaha badan ugu diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho maamulka galmudug, dadkaas reer koonfur galbeed oo gobollada Soomaaliyeed joogo, sida aan horey u sheegay, haddii aad ku qabtaan deegaanada aad joogtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato, wax qof bini'aadan uu ku noolaan kara ma aha. Maamulkiinnii iyo sistamkiinnii aad adinka lahaydeen baa nabada meel laga shaqaysta leh, meel lagu noolaado leh, dhulka ugu barwaaqada badnaa ah. Waan soo dhoweynaynaa deegaanadiinna ku soo noqdo, haddaa u baahataan wixii taakulaa waan ka taakulaynaynaa. Guddi baan idiin saaraynaa dib u dejina, diyaar baan idin kugu nahay inaad deegaanadiinna ku soo noqotaan oo si qurux badan ugu noolaataan oo uga shaqaysaan oo nabadna ku joogtaan. Intaas waxaa dheer, dadka reer galmudug oo aad la nooshihiin iyo dadka gobollada kale oo Soomaaliyeed joogo dhan oo aad la nooshihiin, si nabada kula noolaada, si nabada kula shaqaysta, dadka dulmiilowyaalka oo shabaabka oo masiibada wada oo isku kiindiraayo iska ilaaliya, dadka aad la nooshihiinna ka ilaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq.